waxaan een ii qorsheysan inaan aado magaalooyinka Soomaaliyeed een ee dhulka Soomaaliyeed dhamaantood intaan mari karo inkastoo de dhulka Soomaaliyeed aad u weyn yahay dhul la wada mari karo una ahayn oo Ilaahay nasiiyay dhul intaan la eeg oo de la wada mari karin haddana intaan ka mari karo atagtid baan leeyahay oo ay ugu horeyso een magaalada Hargeysa Hargeysa ku horeysa baan leeyahay kabacdii een boorama xataa walla iga casuumay waxa laga yaabaa in boorama ku xigto kulli hadda kama sii hordhacayo barnaamijkayga laakiin waxaan is leeyahay Hargeysa boorama een ilaa Muqdisho ilaa Nairobi atagtid baan is leeyahay laakiin de sidee u kala horeynayaan de waxa iyo qaar kale wayna dhexda kaga soo biiraan exactly qaar kale ku soo biiri karaya een jigjigaha imid taa tagtid baan leeyahay een dir dhabaa tagtid baan leeyahay masar tagtid baan leeyahay egypt laakiin de si wax u dhici doonaan ee waqtigan haysto yada ku xidhan tahay allah garan laakiin weli jibuuti baan ka dhamaanba een aanu geli karin sida dadka qaar u dhigayaan iyo isdhexgalka bulshooyinka soomaaliyeed aanu siyaasad galahayn dad kale si buu fanaanku isku soo koobay madaba fanaaniintu daa yihiin dhulalka oo dhan isagu haysa soo koobay maxaad ka leen inta Soomaaliga ku hadasho meel kasta ay joogto waa salaamaya ma Muqdisho mise inta kale Muqdisho iska maqnaatade laakiin inta kale way iga badan tahay hal dollar haday siiyaan average baan aad dadmaasan